socotaa meel kasta oo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aynu caawa ku qaadan dhigi doono haddii Allaha ugu dara yidhaahda xiisadda ba'an ee ka aloosan bariga dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil, iyo wixii saacadihii lasoo dhaafay dhacay iyo waxa laga filan karo dowladda dalka Iiraan waxa ay tilaabada ay qaadi doonto. Qaybaha dambena waxaynu eegaynaa markab shidaal baaraya oo kusoo xirtay dalka Soomaaliya oo Turkiga laga leeyahay, iyo meesha xaaladda siyaasadeed ee baaritaanka shidaalku ay marayso, buuqa iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan ayaanu eegi doonaa qaybaha dambe. Waa 26 bisha tobnaad sanadka 2024. Waxaad daawanaysaan Bridge Somali TV, waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda iyo weliba falanqaynta siyaasadda macalimiintooda. Macalinka ugu weyn Injineer Axmed Abtidoor oo xogwaal u ah arrimahan ayaan jeclay inaan su-aalo ka weydiiyo. Injineer, aad baan kuu soo dhoweynayaa, sharaf iyo karaam ay noo tahay. Marka hore, soo dhoweyn kadib, isbeddel weyn baa bariga dhexe ka dhacay, xaal kuwaase? بسم الله الرحمن الرحيم ومهدسنت عبد الحافظ رمتي برغد حي اسبدل باكر دعي واحد دعي أرغوز سيجي دقال كأن فليني وإن بدن بلنا وليي حال السقد يد حي أيا واحد للي هي ودك إسرائيل إن أو وير ولسكو قاضي واسدع للي هي وكل أنا وقتي أسوى سوتشي دي وانير أجي بمرتا قرتو إلى هاي بتقارنا بترا صومالد صومالد واحد كلا ترى ذا قال كدي القرت السنة سي مر كان سوى أجي وح إيران أجي ستي لبتشيرو سكو حكتة إيو لبتشيرو إسرائيل وح أجي ستي واحد لس بربري كرما واحد تعسلونه معها واي دك صدح قوبوت بالوراء ليري صدح راس قوبوت لبق قوبوت وحوي قوب حدود كعراق ودو قوبنا وحوي عاصمة تهران أيا ليري وحبال لوجيس وحبال قطورة ليري قابك وحبال لوجيس تي ولي مربع كتاقة إسرائيل مديار ده استعمال شيء ودياردو مع الشلال كودو وطا ميش التقي دادك غارباله وما سعكا سيدو وحود عين هداد ايكتو ان دياردو ميش التقي إسرائيل موحي مقانتالي كويررتي وبادي إسرائيل اوود وحي لاذا هاي مراكيب تان بدا قوصة مقارنة إسرائيل لاذا هاي بيها هوستو ده waxa laga yaabaa inay badda wax uga soo tuureen. Laakiin marka aad eegto dad badan baa bannaanka u soo baxay. Israa'iil 1 Oktoobar wixii ku dhacay iyadoo sawira oo sawaaradu si roobka u dacayso oo dhulkii wada hilaacayo oo meelaha la burburiyey ay cad yihiin oo ayaana la tusay. Waxaana la tusay practically boqol iyo 80 sawaariqa oo raxan saa ugu socda qaarna hawada lagu burburiyey waa la arkay iyada lafteeda laakiin wixii wax dhulka baabiyeen xoog bay u muuqdeen waddanka waa waddan yar qofka jooga Tel Aviv qofka jooga Jerusalem qofka Haifa jooga sawiraha laga wada qaado meelihii la garaacay waa la garanaya meelaha aan ka fogeyn weeye magaalooyinkaas aan magacaabayo إسرائيل هذا كور وحبي جيستين باليري وحوين وهذا الله عطينا ماين وحلي رادو نور بطاريو الدفاع عتك هاي ملكو بربريان حالي كيل لبعض بوها كوال لود السجيي وحنا اللي لها إيران ودن كرة ده اللي قدم دونا إيران ودن وحوي بترول كذا نبالة بربرين دونا نيوكلير كذا اللي بربرين دونا لكن سكبت ده نيوكلير كذا اللي بربريا حتى هو ده لما قلت وحنا أرقني إيران ودفاع هذا عرق وشقينا يو وحي للسور هذا هو ذا كباب إنا يسبب قد بربرسي وعرقنا هل حبوه اللعك عيون لكم دعي ما أنا عرق هل حبوه حتى لما هي إلا هذا مو قد أصورك الإيمان دون عمص ملايين مايو مركا
هذا إيران وحي للدجالم يسي رجال قلبي ده رنو إسوته يقولي بقول ده ماذا قبل كا وده دافع إسرائيل لكن هذا مركز أيضا لو ورريو هذا أيضا استدافع يسي عد كلو دافع يسي ما شفت مركز أود من التري هذا الكي يقوله قصة ضع أود من التري يمتقى أن إن أنا سنوي واحد سنو باي سنة هاي وأن أنا لهينه إيران يعني وين كلك جيسن إن ل لطوريي و وأنا روش شيء واحد أدو تك شو جم مقالو يمكن ويش مقلب بلية شو كلام أنا إيران إنتو نواش شيء جن وحيلان ودفاع عرقو شقي سنة هي وهو ذي إلى علمية وحي الصوت ورنا هو ذكوا بابي أنا هي مركوت الله هو حسولون ما هو واحد لسبر بدي كرر ما وجوهر رأيتي بحالة مركي واحد اللي يري إسرائيل وحي بربروسي دفاع عرق سوريا يا العراق. سيما تقانا عن لوجو هرتجي وحي غريس. هذا هنا أول بق ما كان عربتها كأت كيد أو إسكت دقيني يسمر والبابا واقين ما عصب عيده رماها. وسوريا ما له ولا بيسكت دقيا. وعتبر ده هذا لوجو أركي حوده ده نمان إلى شكرني يهين نمان ما تقانا أو أبابلن sida mataqana Iran u abaabulan tahay in wadankooda daafacaan xuduudahooda daafacaan laakiin qodob kale muhiim aniga aan u arkay ayaa meesha raba inaan ku soo daro way Israa'il waxaanu awooda malaha laakiin haddii garabay haysta diyaaradaha hata dhig karta Israa'iliin baa haddii wax diyaarada duqeyaan wadii laba bijigto waxa kale oo la sheegay oo idaacadaha dhan laga sheegay diyaarada raxan raxana oo Mareykanka inay ka tageen Yurub oo ay shalaydi horaba maalmaha lagu sii daad gureynayay Israa'il lagu daad gureynayay waxa kale oo la sheegay in difaac ciro cusub la rakibay waxa la sheegay in magaraysa meeshaas ciidamada Mareykanka ee hadda wadamada aan magacaawnay ee Israa'il ku hareeraysan jooga سوريا العراق يو إسرائيل إلا كنتم كن أعيدوي هاي تحصل على مراكيب تواوين الديارة حمبارة أيقونا ماشي فرية يكون الدفاع عرق يبقى يبقى بالربع مركب الضوء تشكتنا تشكتي لفيلة يماها وتشكوين وهذا إيران اللقاسي والله نيكرو إيران وأرغوسي كلي سمين إنسان معها وح أول بإيران هي أرغوسي كلي سمين إنسان وح يد اللوجي ودك كده اللوجي سوا حيات إسماعيل هني ودك كده الجودلي من مرتوعة وعشان هذي أدوين وجودك برجع الجودلي إيو سفارة دودي ولا جو الرئي متقارنا سوريا أيه متقارنا أهيد إيو كوه صحابة أهيد مرتي سيد حسب الله إيو مرتي حماس oo ay taageerayeen iyo qolada yabaneed oo maarta iyagana la dhaawacay marka Israa'il awooddeedna ma laha inay gaarto Iraq la dagaalato iska daa awooddeed xataa ma laha Israa'il mid bay ku tahay taqasus u leedahay waa gaadmada waa hebel hal soo dilo waa mataqana telefoonkooda hal raadiyo waa cid la socota hal raadiyo hal duqey hal dilo wax aan ahayn oo macna leh ma hayaa hadaan arinta eraalka uga baxo u soo noqdo meeshan ee wadamada Lebanon iyo wax ka socda ee ciidamo fara badan oo Israa'iil lagu leeyahay leeyahay hadda 24 saac la soo dhaafay wadanka Lebanon dibatooy waa weyn bay kala kulmeen ayaguna dadka shacabka bay laayeen meeshan waxa lagu kala duwan yahay waxa weeye horta nimankan carabta ah dad shacab iyo Iraantaba shacab ma beegsadaan ee waxay beegsanayaan xariiq ciidan taasi ka mid tahay nimankan waxa weeye inta shacabka laayeen waxa sheegaysa Hezbollah injineer ya Hezbollah waxa sheegaysa ah Hezbollah iyo ma taqaana en kuwan kale isheed Iraqiinta iyo Siriyaanka iyo haday wax weerarayaan iyo Yemenba haday wax weerareen goobo military bay weeraraan mar walba goobo military bay weeraraan laakiin ma arkaysid ayagoo shacab beegsanayo oo leeyahay shacabka hal laayo
oo shacabka dhibaato loo geysto ama ma taqaana fiiri goobaha shacabka waxa kamida masaajidada kamida isbitaalada kamida waa meelaha waa mamnuuc caalamka in la duqeeyo dooda israa'iilna waxay noqotay waraadinkuba markaad ciraaq aad uleynaysee siyaasad shacabka u leynayseen markaad maaragtay aad la dagaalamayseen afghanistan siyaasad shacabka u leynayseen anaga tahayda maxayda tusay iyadoo weliba looga yaabo oo raali looga yahay oo hubkii la siinayo ilan aniga haddaan hadda maantay aan hubku siiyo kuraa cadowga isaga dhici laakiin shacabka ku leynay ood shacabkii leynayso aad kada waa inaan kaa joojiya soo maaha dood cusuba iyaduna jirto oo dadka siyaasadda indhaindhaya waxay intooda badanba qabaan in maraykanku uu yahay kan riixaya israa'iil oo raba in waxaan maaragtay la qabsado gobolka dhan aanay ahayn sida laleeyahay israa'iil baa la xakameyn kari waaye waxaan o dhan mushkareynaya inuu maraykanka yahay waxaad ka garanaysaa sida uu meesha hubka ugu soo daadguraynayo waxa uu mataqaanaa ciidamada ugu soo daadguraynayo waxa maaragtay inaan dadka israa'iiliinta aysan qaxin ee lagu hayo meesha lacagta la siinayo dhaqaalaha shacabkii maaragtay libnaan iyo falastiinna ay maalinba qax ay ku jiraan mataqaanaa hoyna haysan biyana haysan nololna haysan marka isku soo duub waxa kani waxa weeye xasuuq meel ka socda iyo eraan oo ay leeyihiin waaba dhibaatada aabaheed oy u geli kari waayeen la dagaalami kari waayeen oo waxaasoo hub iyo ciidana meesha waxa loo gelaya eraan baa laga ilaalinayaa inay maaragtay wixii aada ogeeda ay ooda ka soo qaatay beri dhowato wax lamida ay mar kale ooda ka qaado meesha waa lagu kala cararayaa eraan hadday mar kale hadda maalin dhowato waxay eraanintu sheegeen inay diyaariyeen 1000 gantaal oo hal mar ugu rido meesha 1000 gantaal hadde 180 ninkii ka qaylo dhaaminayay marka 1000 ugu rido bal cabdixaafid maxaad u malaynaysaa maxaa kasoo haray way marka runtii waxaa muuqata eraanna inaan loo geli karaynin oo dal isdaafacayo oo awood leh oo awood samaystay u yahay nimankan carabtaana sidii la doonay laga yeelayo eraan xataa laleeyahay mataqaanaa nagu soo gardarrota dadkaana saa doona ka yeelan baabi'inaynaa burburinaynaa oo mataqaanaa aan qabsanayna waaba haysteen awalba laakiin haddana hadda maraykanka maalin dhowato ninka afhayeenka u ah madaxtooyada maraykanka wuxuu yidhi raalli baan ka nahay in mataqaanaa la ugaarsado oo la baabi'iyo xamaas iyo xisbullah raalli baan ka nahay hadde xamaas iyo xisbullahi waa ururo dadka shacabka ku dhex jira seed u ugaarsanaysaa waa in mataqaana macal dadka o dhan la baabi'iyo marka waxaana waxa weeye waa wax aan cid ka hadlaysa iyo doodka qabta aanay jirin oo nasiib darro ah oo lagula kacayo dadkii shacabka ahaa runtiina loo baahnaa in dagaal ama siyaasad saan ka duwan ay la yimaadaan wadamada reer galbeedka oo mar walbaba yidhaahda xaquuqda insaanka ayaan dhowrnaa mar walba yidhaahda mataqaanaa bini aadamnimadaa nagu weyn yidhaahda oo mar walba haddana maantay caalamkiio dhani haddaad soo qaato khudbaddii hadda ugu dambeysay laga akhriyey kasaan shirkii ka socday waxay caalamkiio dhan hadda waxay arkaan inaan xuquuqul insaan loo aabba yeelin inaan bini aadamnimo loo aabba yeelin in sharci caalamiya loo aabba yeelay in aan wax alla wixii lagu heshiyay halkaa laysaga tiiriyey dadkii shacabkaha lagu tubanayo cabdixaafid jenere iraan waxay tiri waxaan ku gowracannahay inaan ka falcelino weerarkii xalayto maxaan ka filan karnaa aniga u malayn maayo iraan inay ka falcelinayso weerarkaas sababtoo ah wax weeraro hadda weyn oo iraan loo geystana ma jiraan xoogaa dhagaxuunaha lagu tuuriyeyey xoogaaga dhagaxuunta ahaana waxaa laga yaabaa 1 iyo 2 inay duseen wixii kale hawaday ku burburiyeen hawaday isku daafacday weliba anigu waxaan qabaa 10 cusub bay iraan u dhigtay aan laga filanaynin difaaceedu inuu saas u culus yahay in mataqaana garanaysaa sida ay ugu diyaar garowday inay hawadeeda ku daafacato ayba mucjiso ahayd iyadoo berigii horena lala yaabay sawaariikhda iyo gantaalada ay hurgufaysay oo ay ku harqisay adduunka ee caalamkuna marqaati ka yahay wixii ay burburisayna ay cad yihiin oo wax aan la qarin karin laysku dayay in la qariyo
marka waxaan is leeyahay Iran in dagaal la galo lo diyaar hadana looma aha hadana cabsi weyn baa waxa laga qabaa Iran inay dedejiso oo ay nuclear sameysto cabsi weyn baa laga qabaa laakiin ma muuqato Iran wax lagu xakamayn karo inay la imaan karaan ma oga anigu in maaratay Mareykanka uu si toos ugu dhawaaqo yiraahdo waa weeraray waa qabsanaya uu yiraahdo iyadana waa waxaan suurtagelayno waa mataqaana gobolka dhan baa wada holcaya marka anigu u maleyn maayo sanadahan in aan Iran la aadi doono in la aadiyo anigu u maleyn maayo iyaguna hadda wax weyn oo ay aar goostaan meesha kama dhicin iyaga waxay tuseen waa kow in aan Israa'iil laga daafici karin waa labo in ay hawadeeda ka adagtay daafacan karto waa saddex inay xataa suurtagal tahay inay heshiis military intu wadamada ruushka iyo jaynta la gasho ay noqoto maaratay no go area meel aan maaratay la soo caadi karin ay noqoto oo awooddeeda la sii xoojiyo saddexdaas waxyaaboodba iyo tan afraad oo ah inay baan dhow tijaabisan nuclear intuba waxay diidayaan in maaratay Iran aan xaggeedan la aadi karin ayna isdaafacday tustay inaan xaggeeda la soo caadi karin ay tiri mataqaanaa war ka jooga xaaladu intaanta iska xumaanin marka anigu ismalihi Iran lafteeda hadda argosia u dhiman ma isdiwaay wax loo geystaa macnalaha bamuqaba way injineer Soomaaliya waxaa tegay markab shidaalka baaraya oo dalka Turkiga laga leeyahay mafaatiixda fakhriga la tuuraya Soomaaliya kaloo Soomaali dambow galeyda warsanaysa la arki waayo bashbashii barwaaqa la geliya ayay dowladda federaalka leedahay haddana waxaa muuqda khilaaf iyo hadalhayn ku qabso ku qadimay sida qaar baa leh qaar waxay leeyihiin maya looma dhamma dowladda dhexe waxay leedahay cidna loo joojin maayo horaa loo soconaya maxaa kaaga baxay Soomaaliya shidaal baa kasoo lawaayahan soo arrin sahara oo bilowa su'aal aad iyo aad u wacan horta shalay waan arkaynay maraakiibtii Turkiga ayaa meesha tegay maraakiibtaas waxay meesha u tageen inay Soomaaliya shidaal ka baaraan waxa hadda loo yimidna sida muuqata waxa weeye waa shidaal baarisa shidaal qodis maaha waa in horta weeshii wixii la qodi lahaa iyo meeshii la qodi lahaa horta in lasoo helo weeye sahan weeye seismographic ah oo lagu sameynayo dhulka badda dhulkeeda badka hoose loo dirayo shucaac ama mataqaanaa sound waves wax la yiraahdo loo dirayo lagu eegayo geologiga dhulka iyo lakabyada say isu saaran yihiin iyo meelaha shidaalku ku jiro baaritaankaasu mudduu socon doonaa saan isleeyahay dhulka hadda aan maqlayay oo la yiri waa la sahminayaa hadda bloga ugu horey sahminayaa 15,000 square meter kilometer weeye ayaa la yiri waa dhul aad ugu runtii ballaaran weeye mudduu qaadanaya in dhulkaasoo dhan la wada baaro oo seismographica lagu sameeyo sahanka la sameeyo kullina meeshaan horaa wax loogu sheegay oo seismographica mid hore waxaa la sameeyay hawada sare oo mataqaanaa diyaarada lagu sameeyaa jira hadda kan waa ka culus yahay runtii waa wax weyn waa yadadiilo leh ma aanaan arki jirin cid udbaheedii iyo dhigaheedii iyo badiilkii iyo yarweyntoodii wato meesha yimaada ma aanaan arki jirin hadda waxaan aragnaa Turkigu inay qalabkoodii soo qaateen iyagoo warmahoodii wata inay meesha yimaadeen inay maraakiibtaas xataa kuwii ilaalin lahaayeen milatariga ahaa ay barbar socdaan in kuwii laboratoriga ahaa ay la socdaan oo isla xataa aan loo baahnayn in la diro la yidhaahdo maaragtay ankaraha loo diro ha lasoo waxa ma xogtaan markii la aruuriyo waxa graphic soo saaraan marka la aruuriyo ayaa waxaa la rabaa in lagu sameeyo haddaba la eego la akhriyo wixii meesha ka soo baxay dabeetara la ogaado meesha la qodayo oo drillka lagu sameynayo hadda waxaa dhici karta inay drilling sameeyaan oo drillkaas laakiin ma aha mid waxa weeye mid saabala ah in la sameeyo muhiim waxa ah in la ogaado kow meesha la qodayo
ماشي انت اللي قدر الاوغادو القياسي كرو وحا كتيرا انت اللي ايجيهين بسنس كلام ميهين ما سوى وحا بسنس كلام ماشي هدي وحا في عن لغو الشاغي وحنا اللي جهلو والغو نغانيا دي كلانا ويلغو قرية ميل كلا هدن اللي ايجيه مركا انو وحا نسلي هاي سند كهوري أخيرا هسأل وتشريا بارتان كاس اسمه جرافيكا آخر تيسا إلا معنايو إن ما قرني سا وحي تشري الأوغادو مركز كدب أيا الله سمعيني يا دريلي يو إن وحل لقوضو أو شدال لقوضو لكن أنا وحن سليا ووح مدقا دانيا وح مركز ويرتو أنو كل اسمليه لبصر كور أعوبا بطر الغدر أنو اسمليه وأن لبضا كن إيو dabiye labaatanka waxay ka dambeeyay dadkan hadda la laab kicinayo oo basrool baa la qodaya baahida baa laga baxaya waa iska laab la kacban anigu u arkaa waa aragtida gaaban laab la kac inay tahay baahashu shaqadu intaas inay ka ballaaran tahay ka weynta ka culus tahay ayna u baahan tahay maaragtay muddo dheer oo waxaan laga maaragtay xogta la helo markii xog la helo ayaa wax la helaya markaas aan wax la qodi karaa isleeyaa aniga laakiin waxa baa kuntii nagu filan oo farxad iyo raadraad ugu filan inba qolo udbahoodii dhigadu wata meeshii timid meeshiina diyaar u yihiin inay wax qodaar waddanka soo saaraan taasaa wax weyn ah xagga soomaalida waxaa laga rabaa inay maaragtay tallaab la kacaan iyo waxaan iska daayaan in nidaamkii iyo dowliga ahaa la dhiso nidaam dowli ah oo musuqmaasuq waa soomaalida la hare aan musuqmaasuq lahayn ah yaa taqaana aan ahayn maxaa taqaana ah in waddanka laga hilgeliyo dhalinyarta weliba in ma garanaysaa waxay u baahan tahay kuwii batroolkan ka shaqayn lahaa iyo kuwii maamuli lahaa iyo kuwii wax ku qodi lahaaba waxbarashadooda hadda laga fakaro loo diro jaabacado wax iyagoo wax soo bartay ay soo laabtaan oo garanayaan waxa meesha laga qabanayo runtii waxaa kaloo loo baahan yahay in institutionadii la keeno waxaanan anigu weli maqal oo cajiib ah meelaha batroolka laga qodo waxaa ku dhaca waxyaaba la yidhaahdo environmental disaster dhibaato musiibo ee bee adeed baa ku dhaca shidaalku marka lasoo saaro meeshaas oo dhan buu qaribaya wax loogu talagalayna ma aanan maqal wax laga fakaray oo environmentiga ama ilaan badii waxaa la rabaa in laga kaluumaysto oo badii waxaa rabaa kheyraad baa laga raadinaya badii anigu hadda bad batrool kasoo baxa maanaan lahaan jirine kheyraadkii kale laakiin la manaafacadsanayay inuu socdaa la doonaya oon badii la dhibaataynin waxay u baahan tahay iyada lafteedu shuruucna waa u baahan tahay magdhowgeedii sidii loo samayn lahaa wixii la dhibaatay sidii looga mataqaana hortegi lahaa hortag loo samayn lahaa sidii mataqaanaa culuunteeda iyo sharciya dowli ah laga samayn lahaa waxaasoo dhan meeshii kama muuqdaan waxaa kaloo iyadana meesha ka muuqan kheyraadka sidii loo maareysan lahaa intaasan laga maartay ee sharciya laga soo saaro oo dowladdu ay mataqaanaa gacan aamina ee aanay ahayn ayah baahan baa meeshii ku dego shilimaadkii waa kala cararay hadba ki yimaadaabaan hadduu xoogaa la cararo ee horta dadka soomaalida masaakiinta wax uhari maayaan musuqmaasuqo iyo wax isdabamarinta iyo mataqaanaa in caloolo shaqaysanimada in laga baxo oo wadaniyad xalaal quudataa loo soo noqdo masaakiin baa waxaan iskale dad baahan baa dalka ku nool inaan maaragtay sida haddaan arkayne waxa dunida laga soo loo kala boobayo aan loo boobin iyo dhulboobka aan caadi ahayne socda laakiin isla xisaabta dhab ah sidii loo samayn lahaa oo waxaan musuqa iyo in adoorowga iyo kan halka iigeyda ah in laga gudbo oo dood noocaas ay shacabka soomaali ka dhex bilaabato runtii ayaa muhiim ah maaragtay waxa qaldan waa u wada jeednaa laakiin waxaan ala ka rabaa oo kale sidii loo sixi lahaa inaan la nimaadno waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aada muhiim ah soomaaliya arrimaheeda marka laga hadlayo inkastoo dadku isku wada raacsanayn oo qofba meel uu ujeedo haddana bini aadamku meel isku wada raacaan laakiin waxaa jira wax common ah in mataqaanaa dadka soomaalidao dhan ay wada baahan yihiin in dadka soomaalidao dhan ay haysato abaaro inay dadka soomaalidao dhan ay mataqaanaa haysato caafimaad darro waxbarasho la-aan inay dadka soomaalida dhibaatooyinkaasoo dhan u wada siman yihiin inay dadka soomaalida dhan musuqmaasuq wada idlaystay maamul goboleed ha ahaato dowladdii federaalka
in dhulkii la boobayo oo maaragtay xataa iska daaye dhulkii dhulkii banaanaaye xataa maarata qabuurihii loo tegay waxaasoo dhan ayaan u baahanaa inaan ka doodno dhaahno waraan isdaba qabanno adduunku waa nagu qoslayaa waana ceeb waxyaabaha iyo fadeexad waxaan ku dhex jirnaa hadal ereygaas ceebta iyo fadeexadda wuxuu soo xasuusiyey xataa wafdi maalindhoweta tegay shirkii haweenka lafteeda arrin waxa weeye runtii xoogaa aan qurxoonayn oo dunidu nagu qosashay in niman saraakiil weliba jaranka ugu sarreeyey soomaaliya inuu maaragtay gabdho dhex fariisto oo iyadoon la waayin wafda dumara oo meeshaas loo dira oo dumarkana iska dhiciya wixii soomaaliya ay lahaydna usoo qaada lama waayino dumar waxa barto wada maaragtay p h d miiro wada wato soomaaliyeed baa jooga dunida wax la qaybsan kara kasoo qaadan kara ceeb iyo fadeexada niman waaweyn oo caanoo la yaqaano wasiiro dalka kasoo noqdo gabdho yaryar wada dhex fadhiya kulli aniga sawir aad iyo aad u foolxumo badan xataa inay yaxyaxaan bay ahayd oo yidhaahdaan sidaan si maahe gabdho xataa meesha shirka new york gabdho soomaali doon raadiye aan is hordhigno atleast annaga sawirkeena yaan ayaga sawirka hangala atleast xataa maogtaa warxolka warfa lagu dayo warxataa caqligaa lagu daraa bahasha hala barxad leeda bahasha waa la barxi karay xataa maaratay ninka odaga ahe maaratay jarankana nin waxa weeye macruuf oo runtii aad iyo aad u qaymo badan oo maaratay orfanadeeni horena ahaayo weliba aniga iyo jiilkayga aad noogu dheer weeye in meeshaas meela masabkiisa a lagu soo sawiro xataa way idhibta aniga aad bay ii dhibta runtii maaratay nimanka kuwa kale aanu hadda macno weynba ma arkayno awalba maaratay laakiin ninka odagaa runtii aad iyo aad baan uga xumaaday bashiir jeneraal bashiir aad baan uga gubtay waxay ahayd in maaratay bahasha la barxo aanan saas maaratay aan meesha noocaas oo kale la tegin marka qof kasta oo soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay inuu magaca iyo masabka soomaaliyeed uu ilaaliyo meel kasta uu joogo uuna ku matelo inuu ogaano inaan qof walba u ogaado wey inaan dad matelno oon magaca aan sidanahay ay mataqaanaa nation dhan uu iska leeyahay nationka ugu weyn nation waa nationka waxaa dhihi karaa bariga africa ugu weyn baa iskale oo nation naga weyn oo isku luuqad ah oo isku jinsi ah oo isku dad ah ma jiro bariga africa kuma noola marka in maaragta la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay shidaalkaana maaragtay waan maqlaya dadla maaragtay meel hebla laga qodayaa iyo meeshaas maxaa loo qoda meel kale qoda soomaliba shidaalka wada baxa soo dhalaan la qodo waana la qodi doonaa insha allah dadka soomaaliyeed lakin inay munaafaca saaran rabaa isa noqon wax ay maaragtay afar gafana ay ku naaxaan oo la kala boobo oo maaratay dad kale laga horeeyo masaakiinta ah inaanay noqon shuruucdoodii in maanta la dejiya loo baahayo cabdixaafid injineer aad iyo aad aan kugu mahadcelinaa boqolkiiba boqol si wacan baan kuu dhegeysanay anigaiyo dhammaan bulshada soomaalida ku xiran sida quruxda badan udhigtay waan kaaga mahadcelinaa daawadayaal idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina fikirkiina kala duwan ee saliimka ah hoos nagula wadaagtaan alaabintaan kuna kala dib ugu kulmi doono waxaan ilaanahay nabadgelyo.